رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: كتاب الصلح، وهو قسمان، أحدهما يجري بين المتداعيين وهو نوعان. قال الشيخ رحمه الله: كتاب الصلح هذا محل، وحنال كان كجلينا الصلح بين الناس، ذاتك اللحظة إن إصلاح لديه ولو ناجي ولو شيسيه لبدي خوف وحب الحياة يا أحكام تكسو أرارتي يا محنال كان كسو أرورنا إنا الصلح وحالي هذا حق اللغضة قطع النزاع مرنك يضوضع إن لا تشوشيو أو وضو صحة أو شرع وشيدي لو تشوشيو أي ليلة هذا حق الشرعي أنا واحد لو يقانا عقد يفيد قطع النزاع بين المتخاصمين وهشيس لوقف إجليان لوغونا تلقلي مرنكي لبدا قفو لحيي إن لغو بابئيو أو لغو رمئيو أصل وحواء باب كان آيات من الكتاب هي أحاديث النبوية هي إجماع الأمة الله سبحانه وتعالى والصلح خير إن صلح لغا شقيه وضدك اللي سوكينه وأرهن خير بدن أولا أكسموه وحقر الله سبحانه وتعالى إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما هذا إصلاح ربان لابد قفه كل حجره ضدك إسهايا إلهي بعد أحد وضوافتنا يتوفيق الله أي الله سينيا وحقر الله إن أمري مسلمين تدحض هذا إن دائما صلح لقنه ولقد أحشقيه إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. صلح مرة ومرة وحوية أرمها مالكة ووحل اسكوها يا حوالا ضدك كدحي مرة وحل اسكوها يا حولك لأو سياسة دين يديمين صلح هدو يمر وحل نوضى مسلمين تا يقال لنا حضوضين هشيان وصلح قلان مر مسلمين تا نحضوضة أي إمام كرسمي قا هي قرض معارضك يا الله نحل قيا وصلح كلا يسون مرنا بين الزوجين لو هذا قف واسقبا بصلح يجلس لا نحل قيا مرنا وحلا نقيا وصلح لولج إذا لو قف حوله إسقاهيا ما أنت وحال كان لوجا ضيا ولا هذا قف حوله إسقاهيا كلي مك وصلح مالك أو حندك علينا رسولنا وحيه صلى الله عليه وسلم الصلح بين المسلمين جائز ذاتك المسلمين تنحض هذا إن صلح لنحضه والله سكينه وأرهم بناوي إلا صلحا أحل حراما أو حرم حلالا صلح دمانتي وبناية الرسول صلى الله عليه وسلم ذاتك المسلمين تنحض هذا إلا هل صلح بان لأقلين وصلح قاسم حيهي وصلح حلال كذلك شيء حرامها أما شيء محرمها وحلال بدلية كاسي سجل لما أقول محايا لي حق ضرية الظلم بيكوش لي باطل ظلم الظلم لكم الصحة علماء الإسلام في حكومة جماعين صلح وينو يا جائز بين المسلمين لابد قفوا إستيستانا إلا كلا سعروا وحيد الشيخ رحمه الله وهو صلح وقسماني والله وقعي بوضوي أحدهما لبدا قيود ميدكود يجري وحوكا دحداعا
bayna almutadaaciyayn labada qof oo ishaya dhaxdooda ayaa lagu sulxinayaa oo lagu sameynayaa wa huwa ka labada qof oo ishaya dhaxdooda lagu sameynayaana nawcaani laba nooc weyn wuxuu sheekhu inoo bilaabay aqsaamtii uu ka koobnaa sulxigu wuxuu yidhi sulxigu waa laba qaybood sulxiga koowaad waxaa leedahay sulxun bayna alkhasmayn labada qof oo ishaya oo ninka mudaciga iyo mudacaleyga labada dhaxdooda sulxiga la dhigaya heshiiska dhaxdooda la dhigaya nooca labaad oo qismiga labaad oo sulxiga qofkii mudaciga ahaa iyo qof kale oo ajnabi ah oo mudacaleyga wakiilka ah baa heshiiskii sulxiga gelayay markii hore labadii qof oo isaystay baa gelayay oo heshiisku labadoodu dhex marayay marna labadooda ma dhex marayeen qof ajnabi ah iyo labadii darafa dacwada mid ka mid a baa heshiiska wada gelayay oo ninkii mudaciga ah wax sheeganayay iyo mudacaleygiina wakiilkiisa labadaasa heshiiska gelaya wuxuu sheekhu inoo soo hormariyey midkii ahaa bayna almutadaaciyayn labadii qof oo ka dhexeeyey dhibku oo mudacigii iyo mudacaleyga ahaa sulxigii dhexdooda marayay sulxigaasi wuxuu isaguna u qaybsamaa laba nooc mar wuxuu noqonayaa sulxi oo iqraar ah oo lagu qirsan yahay wixii oo qofkii wuxuu ku leeyahay kaa soo horjeeday oo isaysateen xoolahan adaa iska leh laakiin saa iyo saasaa jirta hawlo cillado kale uu sheegayaa marna waxaa la yidhaahdaa sulxu inkaaro waxbaba kuuma ogolaba oo wuxuu ku leeyahay waxaad sheeganaysid wax ka jiraa male anigaa iskale been baad sheegaysaa kii iqraarka ayuu inoo soo hormariyey inkaarku gadaal buu ka iman doonaa midkan iqraarka allabu u qaybsamaa isaguna laba suuruu leeyahay mar waxa weeye sulxun cala alacyaan alaab muuqata iyo wax loo jeedo oo bannaanka yaalla baa la ysku hayaa marra waa sulxun cala dayn marra dayn lagugu leeyahay oo dimadaada saaran baa la ysku hayaa labadooda mid kastoo ka mida waxaa ka farcama laba suuray sii yeeshaan hadday acyaan tahay sulxigu laba mid buu noqonayaa imaa can dariiqi almucaawada inuu yahay oo alaabtii adiga aad sheeganaysay lagu siin mahay ee alaab kale ayaa lagugu bedelayaa ama alaabtii baa qayb lagaa xadfayaa wa imaan dariiqi alibraa inuu yahay wax oo laiska kaacafinayo ama lagu sii daynayo ama lagu hibaynayo lagu leeyahay iska qaado marka mucaawado iyo ibraa ama xadiida intaba waa soo galaan iyo hibo markuu daynta yahay isaguna labadaa dariiq buu leeyahay marra waa mucaawada oo dayntaadii shay kale oo bedelkeedaa lagu siinayaa marna waa ibraa weeyo dayntaadiiba waxaa lagugu sulxa ku gelaysaa inaad ama iska wada cafinid ama qayb ka mid oo haafa inaad goysid wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah wahuwa sulxigu qismaani laba qaybood weeye axaduhuma midkood yajri bayna almutadaaciyayn labada qof oo isaysta dhexdooda ayuu ka dhacaya wahuwa kaa labada qof oo isaysta dhexdooda ka dhacayana nawcaani waa laba nooc axaduhumaa midkood sulxun cala aliqraar waa heshiis la gelayo iyadoo laysu qirsan yahay xoolaha la kala haysto fandur fiiri marka fa in jara iqraarkan haddii uu ku dhacay calaa caynin shay cayn ah dayntii buu gadaal mariyay cayntii inoo soo hormariyey cayntaasoo kayra almudacaat cayntii la sheeganayay midaan ahayn ah fa huwa isagu baycun waa beeckaas oo mucaawadaa la dhahaa beecaasoo bilafdi sulxi sulx lafigii ku yimid guri baa la ysku haystay gurigan wuxuu yidhi ninkaan isagaa leh laakiin aniguna hadda muddo intaa la eg baan deganaa meelaan maanta u guurana ma haya kamana bixi karo xal baa loo baahan yahay xoog nin ku haystoo kale camal waay waxaa la yidhi waayahay waxaad samaysaa gurigaagaa been heble ku yaalla ku wareej ninkaan waa yahay buuhi waxba kama qabo cayntii la isku haysta cayn aan ahayn baa heshiis lagu galay soo ma jeedi waa beec marka waxay la mid tahay
waa iyadoo la iibiyey beecan waxaa la dhahaa beecul muqaayada. Guriba waxaa lagu gadayaa guri kale lagu gadaya, alaabba alaab lagu gaday, labada guri marka waa la isku iibiyey. فهو بيع بلفظ الصلح، لفظ الصلح بكل مدي قرية كئيب قرية كلا دو يري أي لم يتعي تثبت وحسنان يس فيه بيع وحسنان يس يصلح أحكامه أحكام البيع صلح جاء صوت شغني أحكام تبيع ورم بالك سنان يس كشفعة شفعة وحي لو قادن شنو بيع شفعة لو قاتا ويشوق ليس ورد بالعيب alaabti hadii ceeb laga helo gurigii la gaday hadii ceeb laga helo waa lagu soo celinayaa ilaa walaab mabiic ah wa man'i tasarrufihi qabla qabdi inta aan wali la gudoomin ina ku tasarrufti lama ogola maxay yahay alaabta mabiicda waxaan soo marnay qofku ilaa uu gudoomo inuu san ku tasarrufi karo san si iibin karin halkana sidii oo kale way ilaa waa mabiic wa ishtiradi taqabudi in ittafaqa fi illati riba sidoo kale yushtaradu waxaa la shardiyaa attaqabud iyadana waxaa la rabaa in la kala guddoomo in ittafaqa labadii shay hadday isku waafaqaan fi illati riba illati ribada oo labadii shay oo aan kala gadanay waxay ahaayeen aniguna waxaad igu lahayd burbaad igu lahayd anna hadda waxaan heshiiska kugula galay inaan ku siiyo bariis labadooda waa laba shay oo mudcuuma ciladoodana waa isku mid waayo waa ducmo waay marka maadaama ciladii ay isku waafaqsan yihiin oo bariis iyo bur ay yihiin waxa aynu ku sulxa ku galay oo lagu heshiiyey waxaa la rabaa attaqaabud fii majlisi alcaqdi meesha waa inuu la gudooma alaabtaas maxaa yeelay shayga ribada dayd inay gasho lama ogola aw amase calaa manfacatin manfacaayay ku dhacday marka hore waxaan idhi calaa caynin gayri almudacaat shay cayn ah yaa sulxiga lagu heshiiyey alaab baa lagu heshiiyey alaabtaasoo aan ahayn alaabtii laysku haystay hadda waxaa lagu heshiiyey alaab maahe manfaca lagu heshiiyey sulxiga baabu sulxi markaan joogno shayga matruuga ah oo aad ka tegaysid oo adiga aad lagaa qaaday min iyo can baa lagu gudbiyaa midka adigu aad qaadanaysidna waxaa lagu gudbiyaa calaa iyo ba marka calaa manfacatin waa waxa aad u qaadanaysay adaa manfaco qaadanaya guriga isku haysateenna waa ka tegaysaa aw calaa manfacatin ama manfaco ayaa lagu heshiiyey oo waxaan ku yidhi alaabtii aad igu haysatay kuma siin karo laakiin addoonkayga wuxuu kuu shaqaynayaa bil kaamila addoonka marka manfacadiisii baa bil kaamila la qaadanayaa anigu gurigaan kama bixi karo laakiin waxaan samaynayaa gurigayga ayaan ku siinayaa intaan ku jiro gurigayga ku jira adiguna manfacadaaga badashay soo ma jeedi fa ka ijaaratin markan oo kale waa ijaaro tathbutu axkaamuha axkaamu alijaara axkaamtii ijaaradana waa lagu socodsiinayaa lisidqi xaddi alijaarati calayh maxaa yeelay tacriifkii ijaarada ayaa halkan ku rumoobaya oo shay manfaca ah ayaa waxaa lagu bedeshay alaab kale ama cayn ha ahaato ama nooc kale ha ahaatee mar haddii uu yahay mucaawada bimanfaca waxaa la yidhaahdaa ijaara la dhahaa wixii manfaca wax lagu kala bedelanayo aw calaa bacdi aw calaa bacdi alcayn cayntii aan soo sheegnay qayb ka mida ayaa lagu heshiiyey cayntii almudacaati ee laysku haystay fahibatun markaan hibo weeye libacdihaa qayb ka mida caynta ayaa la hibeeyey oo yaa loo hibeeyey lisaaxibi lyaddi qofkii gacanta ku hayay baa loo hibeeyey fatathbutu fiih waxaa ku sugnaanaya marka arrintan hibadan alaabtan axkaamuhaa axkaamu lhiba axkaamtii hibada looga baahnaa heshiisku maanta wuxuu dhacay cayn buu ku dhacay laakiin caynta uu ku dhacay waa cayntii laysku haystay lafteedii qayb ka mida oo waxaa awalba laysku haystay 10 halaad oo geel ah baa dagaalku ka taagnaa waxaa la waran shanna qaado shanna isaga daa ninkaan waxba kama qabuuyo shanteeda ha la siiyey shantii la siiyey
waa isaga xoolihiisii lahaa oo meeshu kala dhaqaajiyey oo qaaday shantii kale oo meesha looga tegey. Maxay tahay macnaha looga tegey? Waxay la mid tahay isagoo yidhi shantan waan bixiyey oo hebel oo adaan ku siiyey, ila xoolaha awalba isagaa lahaa, waana loo qirsanaa, shantaanna waan qaatay xoolihii aad haysay. Hiba weeye marka intaan hibada axkaamteedii baa loo baahan yahay. Ninku waa inuu shantii halaadna guddoomo qofkii la siiyey, waa inuu ka guddoomaa qofka kale. Markaasay hibadu waxay noqonaysaa bacda alqabdi, ayaa qofka mulki u noqonaysaa. Aw bacda alcayni, caynta barhkeed ayaa lagu heshiiyey caynti almudacaati, laysku haystay alaabtii laysku haystay qayb ka mida. Fahibatun, hibo weeye libacdihaa, cayntii laysku haystay qayb ka midaa la bixiyey. Lisaaxibi lyaddi, ninkii haystay oo gacanta ku hayay oo doodu ka taagnayd, kii baa loo hibeeyey. Fatathbutu fiiha ay fi lcayn, bacdigaa caynta oo aan bixinay, axkaamuhaa axkaamu lhiba, hibada axkaamteedii ayaa ku sugnaanaysa wixii looga baahnaa oo dhan. Walaa yasixu sulxu, sulxigu ma ansaxayo, bilafdi lbayci, lafdi beicin lala yimaado ma ansaxayo. Walasaxu, qowlka saxiixa ah bisixatihi, inuu ansaxayo weeye sulxigan, bilafdi sulxi, lafdiga sulxu. Alaabtii hadda caynta ahayd oo aan soo sheegnay, oo nidhi qayb ka midana waad qaadatay, qayb ka midana qofkii baad u hibaysay oo waad siisay, haddaad tidhaahdid lafdulbeyc aad agadegsatid oo tidhaahdid intaana isii intaan kalena waa kaa iibiyey, ma ansaxaya arrintaas? Maya ma ansaxayso, waxba maba inaan kala iibsanin. Beecu waa caqdu mucaawada, hibaduna laysat caqda mucaawada, maaha caqdu mucaawada, waa caqdu tabaruc weeye. Hibadu adaa wax siinaya qofka, wax cidwad oo qaadanaysaana ma jiraan. Laakiin beecu waa mubaadalatu maalin bimaal, xoolo xoolo lagu bedelanayay weeye. Ninkaana waxba kaama bedelan, lama dhihi karo marka beec lafdigiisa lama adeegsan karo. Laakiin lafdi sulxi maa la adeegsan karaa bedel hiba? Waan ku siiyey meeshaad ka dhihi lahayd shantaas, ma dhihi kartaa waa shanta waa kuula heshiiyey? Hawa la dhihi karaa, maxaa yeelay sulxiga asal waxaa waa inay dood ka horeyso, dood iyo islaqabsina waa ka horreeyeen. Qolada kaloo diidan waxay leeyihiin maya lama ogola, maxaa dhacay? Sulxigu wuxuu xambaarsan yahay oo ku hoos jira mucaawada oo shay shay lagu bedelanaya, sa hadda soo sheegay. Meeshaana wax mucaawadaa ma taallo, saa darteed sulxi lama dhihi karo. Laakiin qowlka saxiixaa sulxi waa la dhihi karaa, maxaa yeelay suuradii sulxigu lahaa oo dood iyo muran inay horreeyeena waa leedahay. Walaa yasixu, ma ansaxayo, asulxu bibacdi alcayni, caynta barh ka mida in heshiis lagu gala, bilafdi albayci, lafdulbeyc in la adeegsada ma ansaxayso. Walasaxu, qowlka saxiixa, sixatuhu inuu ku ansaxayo weeye, bilafdi sulxi, lafdiga sulxiga la yidhaahdo waa ku ansaxayaa. Maxaa yeelay waxaa loo shardiyaa sulxiga inuu ka horreystay dood, doodna waa ka horreysay. Qowlka asaxa waxaa ka soo horjeeda baan nidhi looma ansaxayo, ma ansaxayo in sulxi la dhahana. Maxaa yeelay sulxiga laftiisu wuxuu xambaarsan yahay mucaawada, adiguna xoolahaaga qayb ka mid ah qayb ka mid a ku gaday ma dhihi kartid, oo shantii aan bixiyey iyo shantaan qaatay baa isku gaday ma dhihi kartid. Walow qaala, hadduu yidhaahda min kayri sabqi khusuumatin, iyadoo wax doodaba aysan dhicin, saalaxni ila heshii can daarika gurigaagii, bikadaa inta igala heshii ula heshii. Fal asaxu, qowlka saxiixa, butlaanuhu butlaanu lcaqdi, caqdiga sulxigu inuu baatil yahay ayaa saxiixa. Sulxiga waxaan soo iqraarinay, waxaan idhi asulxu laa yutlaqu ilaa idaa sabaqat khusuuma, sulxiga asal waxaa u aan idhi inay dood iyo muran ka horeyso. waxaana ku soo jirnay asulxu bayna almutadaaciyeyn, laba qof oo ishaysto oo muran iyo jaqjaq ay ka soo dhexdhacday, inaan dhexdooda heshiis dhigno ayaan ku jirnay hawshoodii. iyadoo wax dagaalaba dhicin iyo muran iyo jaqjaq midna, inaad qof intaa u timaada aad tidhaahdid gurigaagii igala heshii, wax macquula miya? Maya macquul ma aha, maxaa yeelay maxaan ka heshiinaa? Dee maba aynaan wada murmin, waxna maynaa isku qabsanin, wax inaan dhex marinay maba jiraan, maxaan ka heshiinaa? Ilaan sulxi waa heshiise, maxaan ka heshiinaa? Ma jiraan wax laga heshiin. Qowl kale wuxuu leeyahay maye waa la dhihi karaa aan heshiino,
oo cuquudda marka la gelayo cimradu ma aha in alfaadda lagu hadlayo la fiiriye ulajeedada iyo macnaha meesha ka jira unbaa la fiirinayaa. Maxaa yeelay alcibratu fi lcuquud almacaani la almabaani, cuquudda markii aan gelayno ulajeedooyinka iyo macnahaan meeshaan u jeedna ayaa la raadinaya oo la fiirinayaa. Ereyada afkeenna ka soo baxay wax badan oo qiimo ay leeyihiin ma jiraan. Qof baa u imanaysa waxaad leedahay war alaabta isi uu ku siinaya alaabtii, haddana waa beec weeye, beecna maadan sheegin. Marka wax cibro ama leh waana qowlkaasaana saxiixa inaysan wax ictibaara aysan lahayn. Haddiiba marka alfaaddan ergana wanguriga igala heshii hadduu uga jeeday beec oo ulajeedadu sidaa ahayd, labadooduna ay isla fahamsanaayeen, orniyo aynu arrintaas ku heshiinay guriga inaan kala qaadanno, suxiga waa la aqbalayaa markaa, kinaayo noqonaya. walow qaala, haddii uu yidhaahdo min ghayri sabqi khusuumatin, iyadoo wax doodaba aysan jirin, saalaxnii igala heshii can daalika gurigaagii bikada inta igala heshii, fal asaxu qowlka saxiixa butlaanuhu bulaanu caqdi, caqdigii sulxigu inuu buray ayaa saxiixa. Mar hadduu asax ku yidhaahdo qowlka kaleu ka soo horjeeda waa qowl qawiya oo saxiixa isagu ah, kanun baa xoogaa yaroo saxada la dheera. walow qaala saalax min daynin calaa caynin saxa, walow saalaxa min dayn, dayn hadduu wuxuu yidhi sulxi ku galo, calaa caynin cayna uu ku galo saxa wa ansaxayaa. Waa inagii sheegnay sulxiga iqraarka ah wuxuu qaybsamaa labo, imaa sulxun calaa cayn iyo inuu yahay sulxun calaa dayn. Sulxun calaa cayn waa ka soo baxnay, cayntaasi ama ha ahaato mid kulligeeda ama mid bacdigeeda, waxay rabtaa ha ahaatee waa ka soo baxnay. Wuxuu halkan ka gelaynaa sulxun calaa dayn, dayn baa sulxi laga gelayaa oo qofkan dayn baa ku leedahay. Qaabkee dayntii sulxigeeda loo gelayaa cayaantii waa soo garanay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, man saalaxa, wuxuu yidhi walow saalaxa, hadduu heshiis galo min daynin, shayga laga tegayo matruuqa yaa min mar walba la gelinayaa baan idhi, dayn uu kugu lahaa iyo wuxuu rabaa inuu kaaga tago oo sulxi kula galo, calaa caynin cayn inuu qaatana waa rabaa, saxa alcaqdu caqdigu waa ansaxayaa. Maxaa yeelay licumuumi aladilla, adilladii aan soo sheegnay oo qur-aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca intaba ahayd, sulxi ma ayna kala saarine, asulxu bayna almuslimiin jaa'is baa la inoo sheegay, wa sulxu khayr. Marka lama dhihin sulxi dayn iyo sulxi cayn lama dhihin. Suuradeeduna maxay tahay? Qofkan waxaad ku lahayd $10,000, heshiisba waxaad ku gasheen guri inaad ka qaadid, sulxiga ku lahayd dayn buu ahaa, sama jeedi, aduu dayn baad lahayd. Asagana maxaad hadda maanta ka qaadatay? Guri baa ka qaadatay oo cayn. Sulxiga waxaa ladhaha sulxu mucaawada, suuradiisuna waa suuratulbeec. Markan kaannaba waxay la mid tahay adoo yidhi $10,000 oon kugu lahaa waxaan kaaga gatay gurigaagaan kaaga gatay, uma la ogol yahay daynta in wax lagu sii gato. Haddii qofkii lagu lahaa laftiisii wax lagaga gadanayo waa la ogol yahay, maxaa yeelay isaga gacantiisii ku jirtaa qabdi iyo guddoonintiba waa jira, adiguna xoolaha waad lahay. walow saalaxa, wuxuu yidhi min daynin, dayn hadduu heshiiska qofka kula galo, calaa caynin cayn inuu ku bedesho dayntii uu ku lahaa oo alaab inuu kaga gato, saxal sulxu, sulxigaasi waa ansaxayaa iyo caqdiga heshiiskaas. ee fandur fiiri fain ittafaqa, dayntii iyo cayntii haddii ay iswaafaqaan fii cilati ribaa, ciladii ribada, ila waa beec baan ila waa mucaawada, sulxu mucaawada. Haddii marka laba shay oo riba wey ay noqdaan oo ciladii ribada isku waafaqsan yihiin, adugu waxaabad ku lahayd $1,000 baad ku lahayd, $1,000 ayaad ku lahayd, xoolaha hadda aad siinaysaana waa lacag $10,000,000 ah baa heshiiska lagu galay. $1,000 aad ku lahayd $10,000,000 u qaadaan miyaa? Waa sarif caadiya, sooma jeedin. Labadooduna cilladda waa ka midaysan yihiin, cilladoodu waa thamaniya, laakiin waa laba shay oo kala duwan, waa kala badan karaan. Maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi fain ittafaqa fi lcilla,
في علة الربا الذي في هذا هذا إشكوا فقان أشترط وحاشرت قبض العوض العقد هل كم توك مليانة وأنا أتجعنت كل قطع إلى العقد الدين تأتي عمل وما هي الدين بيسارن تاني هذا إلى أن العقد الدين تأتي الدين ماذا سارني أنا كان هل مليان بيقول يا لنا إسا وحين غنى إسا بيع ذمة بذمة وبيع دين بدينة رسولنا صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الكالي بالكالي دين دين الوقضاء نبي وانه هي صلى الله عليه وسلم وأفمرن وي واحد كلا قضي سان حب ما يسان أفمرن وحول المي بي معاوضة للرواء مال ومال المبدلي واشتري دمرك وحال الشرطين ياسل وقب حسد بيع دين بدين قبض العوض عوضك إلا قدومه في المجلس مجلس كلمه قدومه سل وقب حسد بيع دين بدين sida oo kale looga baxsado sarif oo alaab deyn ah laba cayn oo isku mid ah midayn tahay xamjada isku xilla oo midayn tahay oo riba si looga baxsado labadaba mamnuucba waxa la rabaa in meesha lagu gudoomo lacagtii cash ka ahayd oo shil Soomaaliga ah wa illa wuxuu yidhi hadii aysan iswaafaqsanayn waxaan uga jeednaa illam yattafiqa fi illati riba illati riba ma isku waafaqsanaba oo lacagtaanu kugu lahaa $100 bay ahay alaabtan ku siinayaana bariis waay bariis baa rawayna ku qaan buu maanta wa illa in lam yattafiqa fi illati riba fa in kana fanzur fihi in kana al'iwadu alaabta aad qaadanaysid aynan shay muuqda haduu yahay aan deyn ahayn waa ayn muuqato halkaan taala لم يشترط لما شرطيو قبضه عينتا إن لقدومه في المجلس في مجلس العقد إن لقدومه ما لا شرطيو في الأصحي قولك صحيحا ألابتي أحد الصلح يقول قليلي كونك دولارا قولها أنا وحن روائنا بريس أسيو بريس ما روائنا قام صلح بقى لقلي إنك وحي سيسي بقى لقلي أنا كون دولار ما هيبو ميناك كيرانا معك بريس بان هيا هدو ايقا قادن ايو والبريس كاقا قادن لخير الله قسية وايه ايو سلح ايقا ديار بانو ايو بريس بان وحيقا قادن ايو حداد مركا وحاق بريس قادن ايو بريس ايو اللعك مالا شرط ايو ان مركا لاسكو قد ايو قعان ايو قعان قلور ايو ما يلا ما شرط ايو محايا ريسكو علا بما بحبا بريس كان علا دي سوا ضعمي لعك تان كونك الدولار ان علا دي حويا ثمان واي هذه لوضع إلا إسوافقان إسخلافان صار ابتدوا يمين إيسان لب ملك وحشرد يا مجلس العقدي شرد معه لم يشترط مركان لما شرط يا قبضه إلا قدومه في المجلس في مجلس العقدي في الأصح قولك صحيحا قولك أصحا وحكى سور جيذا قولك لا يسونا صحيحا ووحوا ليه يشترطوا القبض في مجلس العقد مجلس عقد إن لوجدوا راشنكا أي شرط يا والشيخ الله محان عين لأنه أحد العوضين لوضع عوض ميت كودوي وأحدهما دين كمذا لوضع عوضنا دين بكم مقيان فيشترط القبض في مجلس العقد كسلم سلم كهذا مرك الله يبيني حولها لقدان يعين تا ومقيهم وحول الله يمعها haddii tirada ee lacagti iyo lagu gadi lahaana iyadana deyn baan ka dhigayaa waxa soo baxaysa deyn deyn lagu gado arintii maniga ahayn saadartaa waxa shardi ah raasumaalka ee fi majlis al-aqd lagu biibo halkaana wuxuu leeyahay qowlkaani maadaama oo lacagtu ay deyn ku maqan tahay awl alaabta deyn ku maqan salamka oo lacagta la rabay in la bixiyo hadda aksigeedii weeyo lacagti baa deyn ku maqan alaabtina waa la hayaa wuxuu leeyahay sida salamkii oo kale alaabtu waa inay musallam tahay fi majlis al-aqd si aysan u dhicin deyn deyn in lagu gado oo laba deynood meesha lagu gado wuxuu yiri washturida aw deynan ama deyn waay alaabtu waa alaab deyn ah washturida waxaa la shardiyaa tacyiinuhu alaabta in la cayino في المجلس أي في مجلس العقد مجلس العقد إن لو ديبا يا على شرطيا مركي هوره لعقت الدين تايد او اد كو مغني على برشين او عين ام كو غدني سادرت وحان في مجلس العقد قبض وحب شرط معها
maxaa yeelay cilladoodu waa iskhilaafsan tahay. Hadda waxa meesha la gadaya waaba dayn kalaba oo kunkii dollar oo lagugu lahaa ayaa waxaan ku yidhi waxaan kaaga gadayaa bariis baan kaaga gadayaa, bil kadib baana bariiska keenaya haddii ilaahay yidhaahdo. Bariiskiina gacan laguma hayo, kunkii dollarna gacan laguma hayo, waa baycu dayni bidayn sooma jeedin. Si marka mushkiladaa looga baxsado waxaa la samaynayaa hadda alaabtii waxaan leenahay indhahayaga horta nagu tus bariiskii, waxba kama jiraan. Bariis dimadayda ah iyo lacag dimadayda ah dimba bidimba inaan isku gadno sharcigu ma ogola. Ushturida aw daylan ama waa dayn waxa lagu gadayaa. Ushturida waxaa markaan la shardiyaa tacyiinuhu alaabta caynta ah oo alaabta daynta aan ujeeda oo maqan oo sulax ku gelaysin fi majlisi alcaqdi, in majlisi alcaqdiga lagu soo cayino oo dadka la tusiyo. Wa fii qabdihi, in la shardiyo in la gudoomana alwajhaani, labadii wajiho hore aan usoo sheegnay oo hadda soo hormartay labadii baan ku sugan. Wuxuu yidhi haddii waxa la isku gadaya laba daymood ay yihiin, horta waxaa shardi ah si baycu dayni bidayn aan uga baxno, waxaa shardi ah alaabta raashinka ah oo lacagta daynta sulaxa lagu gelayo waa in dadka hortooda la keenaa oo la arkaa, waa in la arkaa. Haddii alaabtii la arko waxay noqonaysaa baycu caynin bidayn. Baycu caynin bidaynna waa banaanid, waa inagaan soo maray qowlka saxiixa. Haddii marka shardiga aynu fulinno oo shardiga aynu ka soo baxno, shardi ma tahay caynti inaan meesha majlisul caqdi ku gudoonno mise ma aha? Labadii wejiyo hadda aan soo sheegaynay ayaa ku sugan. Wejiga saxiixa wuxuu leeyahay shardi ma aha, maxaa yeelay labadooda cilla waa kala duwan tahay. Wejiga kale oo isaguna aan asaxa ahayn ee saxiixa laakiin laftiisu ah, kii hore asax buu ahaa oo aan saxiix yeelay. Wejiga kale uu ku xigo isaga laftiisa waa saxiix laakiin waa laga xoog badan yahay. Wuxuu leeyahay waxaa shardi ah qabdul majlis inuu dhaco, maxaa yeelay ka salami weeye, waa salam oo kale. Ma sahlana baabkan oo sulxiga la dhaho, marka aad loogu fiirsado. Wuxuu yidhi ushturida tacyinuhu fi lmajlisi, majliska in lagu cayino oo la sheego ayaa shardi ah si ay u baxdo baycu dayni bidayn meesha uga baxo. Wa fii qabdihi in lagu doomana alwajhaani, labadii wajihoon soo marnay ayaa ku jira. Waa in saalaxa hadduu heshiis la galo min daynin, dayn buu heshiis kala gelayaa lagu lahaa calaa bacdihi, daynta qayb ka mida inuu qaatuu rabaa qaybna ka tago. Fa huwa kaasi ibraa'un, beriyeelid weeye can baaqiihi, intii soo hadhay. Sulxigu markuu ahaa sulxul acyaan, waa inagii usoo qaybinay sulxu mucaawada oo cayn cayn lagu bedelanaya ah, iyo sulxu xatiida oo hiba ah oo cayntii qayb ka mida inay hibo u bixinaysida. Halkana sidoo kale dayntii waa la mid, marra dayntii waxaa ku bedelanaysaa cayn kale ama dayn kale oo aan shardinay in meesha la keeno oo cayn un markaa ictibaarsan. Sulxu mucaawaday gelaysaa, marna dayntii qayb ka mid aad cafinaysaa. Markaan hibe maahee, waa ibraa, beriyeelid baa la dhahaa. Oo maxay tahay farqiga u dhexeeya beriyeelidda iyo hibada? Hibada waxaa la shardiyaa xoolo lagu siiyey weeyo inaad doontid baa la shardiyaa, oo qabdi baa shardi ah. Laakiin ibraa hadday ay tahay xoolaha wax lagaa cafiyey, shardi ma aha inaad guddoontide, markiiba waa kaa dhacaya. Kunkii dollaran kugu lahaa waan kaa saamaxay haddaan ku idhaahdo, ma waan guddoomay baad dhahaysaa? May, waxba guddoomi maysa, isla markiiba waa tilqaayi bay u dhacaysaa. Waxaad tidhi kunkii aan kaa saamaxay kaama yeelin, waa ka noqday, waxba kama jiraan warkaaga. Asaaqidu laa yacuud kamaa ana almacduuma laa yacuud, shayga aan lahayn miyaa la helayaa? Wixii dhacayna ma soo noqday, wax la waayay weeye. Laakiin kii hibada haddaad tidhaahdid kunkii dollar waa ku siiyey, wuxuu yidhi waa aqbalay, kama noqon kartid markaan, caqdigu waa laazim. Waan ku siiyey buu yidhi, shibu iska yidhaxo ma dhihin. Waa ka noqday baa tidhi, waa lagu ogol yahay, weli ma guddoomin. Marka farqigaasaa u dhexeeya dayntii markaa tiraahdid markaa kunkii dollar shan boqol ah waa cafis, shanna isi, shantaan cafiska waa imraa, shantaan lagu siiyeyna oo sulxigu adaa qaadanay. Wa in saalaxa wuxuu yidhi hadduu heshiis la galo min daynin dayn,
calaa bacdihi qayb ka mida ayaa heshiis lagu galay qorniyoo qaybna isii qaybna iska qaado fa huwa isagu ibraahim waa beriyeelid can baaqiihi intii soo hadhay wuu beriyeelay marka sulxigan sulxi ibraah baa la dhahaa ويصح باللفظ الإبراء لفظ الله هذا إبراء إن هذا يكسيتنا وكوان صحيا وإنه يقول هذا وكابري لشنبقل شنبقل إسي أما وكاعفي والأقول يهي وباللفظ الحط وكاخذ إنه يقول هذا والأقول يهي يو نحوها الفاضة وحي لمدة وضع وكاد وكاردي وكاد رافي وكودي وحاصنا بالأقول يهي وحانا مسألة دليل رسولك صلى الله عليه وسلم حديث ورنا يا عبد الله بن كعب وحي لي كعب بن مالك يا نين كلو اول يا ابن حد حضرته ايا waxay isku qabsadeen masajid ka hortiisa qayladoodi ba marka cirka isku shareertay nabi sallallahu alayhi wasallam qayladoodi ayuu maqlay markii qayladoodi cirka isku shareertay oo rasuulku uu maqlay sallallahu alayhi wasallam ya rasuulku soo baxay rasuulku wuxuu yiri ya kaab kaab uu la hadlaya ila waa ninka deynta leh oo ninka u haysta labayka ya rasuulallah waa ku ajiibay rasuulallah dac min deynihi hakada war deynta kala badh ka dhinbuu yiri tu gacanta saa ugu ishaaray deynta waxaad samaysaa kala badh haaf ka tuur qad facaltu ya rasuulallah waan sameeyey rasuulallah waa horaan kala badh ka riday ma waxba meesha ka dhiban marka sulxiga waa dhacay moogtahay كيف قال الله هذا يقول قم يا فلان فأدي دينه ورر استاو انك دينت سي ما درنت هاي مر هذه صلح هيشيس لا غلى ودينتي كلا بد لا ريدي كلا بد كا سو هاني ان ددك اد كو دبتيد ما هي اسك بخي دينت مر خوفك ما معناه الا لا هي كلغد وا عفين كرتا لكن صلح مر بها تو دعو دينتي كلا بد لا ديدي لا ريدي مر لواد ان مر اي جتن غشيد ما ما حلو شاهد كان هذا ما حي رسول هو ادكس ضع ارق لي له إلى أن مركز ضع عليك ستين ينا تنا عليك الحطيطة ينا عليك البراء وحش رواشكم من واي ويصح بلفظ الصلح في الأصحي وحور الشيخ رحمه الله يصح وحقان صحيا بلفظ الإبراء والحط لفظ آوان كاردي يوان كوع فيه يغيب كمي ذكرين ونحوها وحي لمذا وبلفظ الصلح لفظ الصلح كان وحقان صحيا في الأصحي قولك صحيحا وحايا لخصوما إياه الرئيسي مرة دي خصومه الرئيسينا لفظ الصلح قال الله أليكسان كراما شاكلي ولو صالح من حال من دين بان قدرا ولو صالح هدوه الشيس قالوا من دين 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 تاسو حال هدر لبحنا يوم من حكوبة دشي دينتي على دين دين مؤجل وقضاء لبحنا يوم ومثله سوى كلا قدرا وجنسا وصفة حق الصفة حق قدر كي انت والبواء سوى كلا أو أبس عكسه عكسه مسمي ومحن سمي صالح من دين مؤجل دين مؤجلة أي صلح يقول قال أو من وحلص عن الله نوى وحي لقتقي وحكتقي دين مؤجلة أي كتقي على دين حال وصلح يقول قال يشيسك دين حال لا أي يقول قال أو مثله إسقال لمذا جنسا وقدرا وصفة فانظر فيني ما هي لغى الكلام هذا الكلام صحيح وقالين وهل لاغي وي وحبك مجران وحكا جران مجران إيه فين عجلة هدو سودة دجية المؤجلة دينتي مؤجل كاهي صح الأداء أداء سواء صحيا ولو سودة دجية ولو صالحة هدو هشيس قالوا من عشرة طبعا حالة وهدر لبحنيو على خمسة شنب صلح يقول علي مؤجلة أو مؤجلة برئ من خمسة شنت العفي وكبر غنيا وبقي وحباق غنيسا خمسة حالة شن حالة وحنشكر راعي سدح ذا المسألة كل قد صدح ذا وحي لحي ليلا أريق الليلة هذا تأجيلك ودينت مدد الله صاريا iy erey galay ilaada xululka oo deynta haddeer in la bixinaya ma wax la ridi kara mise wax la ridi kara ma aha ba qaacidada dhan ku dhisan tahay masaa'ilkan shafiicidana halkan idraab baa ku jira taxriir adag madhab kuma laha mas'aladan fi bay' al ajal aad muharrar uma aha malikiyada ayaa aad ugu horreeya bay' al ajal oo aad uga hadla
qodobka labaad qowlka shaaficiyada idraab baa ku jira fii beici ilaajaal biyucdan hadda marka lagu jiro laakiin madaahibta kale gaar ahaan xanafiyada iyo maalikiyada iyo idraabkan ma leh xanaabiladu shaaficiyada xoogaa ka agdhow yihiin iyagu waxaan samaynaynaa marka masalada marka hore si loo fahmo suuradeeda taxriir baan ku samaynaynaa biyucdan la dhaho biyucul aajaal laba daymood markaan isku leenahay dayntu waxay sideedaba dhex martaa labada qof oy dhex marayso midna waxaa la dhahaa madiin midna daa'im baa la dhahaa qof waa qofkii daynta iska lahaa qofna waa qofkii daynta lagu lahaa qofkii daynta lagu lahaa haddii dayntii lagu lahaa ay muddo lahayd oo yidhaahdo muddadii ay daynteedu lahayd waan soo hormarinayaa anugu oo waa iska bixinayaa dayntii waa iska gudayaa biitifaaqi alculamaa waa jaa'is weeye arrintaas waa masalada hadda shaaficiyada gadaal ka sheegeen maxaa yeelay daynta muddo in loo yeelo irfaaq baa ku jira dhimrin qofkan madiinka ahna loo naxariisanayaa waqti uu bixin karo inuu iskaga bixiyo isagii loo naxariisanayay isagaa xaqa iska leh marka keligiibaa xaqa iska leh hadduu xaqiisii ka tanaasulay isagu falahu attanaasul can xaqi xaqiisi inuu ka tanaasulo waa leeyahay waa laga aqbalayaa dayntii qofka lagu lahaa haddii ay tahay dayn oo ninkii madiinka ahaa ninka daynta ridaya ninkii daynta lahaa yaa wuxuu yidhi muddadii iyadoon la gaadhin dayntii ii soo hormari labaa loo kala qaadayaa dayn markii horeba beeca iyo heshiiska ka mid ahayd iyo dayn gadaal laga raaciyey oo say beeca uga mid noqonaysaa waxaan markii horeba ku heshiinay alaabtan dayn inaad igaga gadi shan biloodna aad iga sugta waa yahay baa tiri heshiiskay ka mid tahay shan bilood in lagaa sugo heshiiskay ka mid tahay midda labaad maslaxadda mar inta badan ku jirta oo waxaa laga yaabaa alaabta haddee haddan aad gadi lahayd inaad siin lahayd $100 haddii aad shan bilood kadib aad leedahay waa lagaa sugayaana $120 iyo $130 baa ka siinaysaa xoogaa waxaad leedahay xoolaha waa kaa daahayaan marka xoogaa faa'iido fiican saaro haddeer aad gacan ku haysaa waana la ogol yahay sharciga daynta marka noocaasoo kale ah hadduu yidhaahdo ninkii madiinka ah daynta lahaa dayntii waan ridayaa ma laga yeelayo iyadoo wax ciwada aan lahayn ma laga yeelin ciwadna la dee lama ogola dayn hal suuro ayaa jirta oo suuro la yidhaahdo dacuu watacajalu wa mukhtalafa oo nimankii yahuudaha reer bani qurayda yahuud bani nadiir iyo markii rasuulku uu saaray yahuuddii bani nadiir inay ahayn baan u maray waxay dhaheen dadka adigu waxaa tiri baxa oo waddankaga guura annaguna dadka daymaan ku leenahay maxaanu samaynaa wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dacuu watacajaluu dayntii intii aad xoogaha wax ka dhintaan dadka noosu dadajiya ku dhaha culimmada marka qayb ka mid a iyagoo xadiidkaa la qaadanaya waxay yidhahdeen waa bannaan tahay qayb ka mid a waxay dhahen mee riba weeyo ma la ogola laakiin si kale xoolihii daynta ahaa oo muddada shanta bilooda la isku ogaa in la sugay inuu isagu yidhaahdo waan dayntii waan riday waqtigeedii lacagta isii looma ogola maxaa yeelay caqdigu dhinaciisa waa laasim xaggiisa caqdigu laasim buu ka yahay heshiis bay galeen marka sulxi baa la galay wuxuu ihi walaalow waan soconayaa waan guurayaay lacagtii aan kugu lahaa oo shan bilood kadib inaad bixinaa isku ogeyn fadlan axsaan iigu soo hormari waa yahay buu ku soo hormarinaya haddaan ku siinayaa wamaa cala lmuxsiniina min sabiil alla wuxuu yihi qofkii ixsaan samaynaya
wax wada oo lagu xagxagtaa ma jirto. Ma waxaan dhahayna wariya ma bixin kartid? Maya, lama dhihi karo. Saas darteed jumhuurul a'imma waxay yidhaahdeen labadii qof oo daa'inka iyo madiinka ahaa hadday isku waafaqaan iyagoo raalli ah muddadii daynta in la rido ama la soo dedejiyo ayadana waa jaa'is weeye. Shaaficiyada soo boodo waxay yidhahdeen ma yeelayna annagu, mise wax u jiraan ajal waxaa la dhaho maba dhacdaba sideedaba, wax ajal la dhaho maba dhacdaba. Waa sheekh, xaggee daliil ka haysaa adiga ajal inaysan dhicin? Daliil baa loo baahan yahay. Qaybtaa waa qaybtii deyntii mu'ajalka ahayd. Deynta kale waxaan idhi waa xaalla, waa deyn hadda la bixinayo. Alaab baan kala gadanay, waxaan ku yidhi alaabtaan imisa iga siinaysa? Waxaan kaa siinayaa $1,000. Haye waa yahay alaabtii buu qaatay. Alaabtaa lacagteeda waxaan ku heshiinay deyn, mise waa hadeer waay? Waa hadeer waay, ilaan beec buu ahaa, moogtahay. Markii alaabtii aad qaadatay yaa waxaa tiri walaalow hadda lacagta ma bixin karee, walaalow iga sug. Waa yahay baa tiri, waa kaa sugaya bil iga sug. Waa yahay, waa kaa sugaya beecaani. Ma beec markii hore aan gadanaynay mu'ajal bil ay miyuu ahaa, mise waa ajashaan bisha gadaal baan kaga darnay? Gadaal baan uga darnay, soo ma jeedaan? Xanafiyadii maalikiyadu waxay leeyihiin ajashaa gadaal looga daray wax dhiba ma leh. Qofku waa ka noqon karaa ninkii madiinka ahaa, awalba asagaa raalli ka noqdo siiyey, moogtahay. Ballanqaad bay ahayd, walaalow bil iga sug buu yidhi. Waa yahay, waa kaa sugaya. Dee ballanqaadkiisii waa ka bixi karaa, wuxuu dhihi karaa wariyaha bishii aanu ma sugaya lacagteedii isii. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, mar labaad kuma noqon karo. Oo maya iyaguna waxay dhaheen xaaladan deyntan ajashaan dambe uu leeyahay bil baan kaa sugayaa. Shaaficiyadu waxay dhaheen maba sideedaba maba la sugi karaba, xaaladeeda bay ahaanaysaa. Oo ninka in lagu noqonayo way isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin hadalkan uu yidhi bil baan kaa sugayaa waa laaqi oo wax ka jiraaba maba jiraanba. Maxaa dhacay? Deynta waxaa la yidhaahdo ajal iyo muddo mana laga dabageyn karo, middii horo la socotayna lagama ridi karo. Maxalu shaahidka baabkan mas'aladan waa intaas. Waxaan intaa u hormaray inaan mas'alada isla fahmo. U fiirso marka wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, walow saalaxa haddii uu heshiis galo min daynin, dayn uu ka tegayo waa wixii laga tegayo matruug ahaa, dayn buu heshiis ka galay, dayntaasoo xaalin haddeer ah $1,000 baan kugu leeyahay maanta inaad bixisana qorsheheedu wuu ahaa, waa ii diiday maanta inaa isiisid. Sulxi baan galnay, maxaan ku galnay? Calaa daynin mu'ajal, $1,000 oo laba asbuuc kadib ama bil kadib la bixinayo baynu heshiis ku galay. $1,000 oo bil kadib la bixinayo baan heshiis ku galay. Xagga suuradii jinsiga waa iskaga mid, waa $1,000. Xagga sifaatka muwaasafaadka waa iskaga mid. Xagga maartay qadarka waa iskaga mid. Soo ma jeedi? Aw cagsahu, $1,000 oo waxaan kugu lahaa bil kadib la bixinayo. Markaasaa waxaan ku yidhi $1,000 heshiis iyo sulx aan ku galo, oo haddeer $1,000 isii. $1,000 baad haddeer isiinaysaa, muddadii bisha ahaydna waad iga dhaafaysaa. Cagsigu waa sidaas. Saalaxa min dayn mu'ajal, dayn mu'ajal ayuu heshiis u galay. Calaa daynin xaalin, dayn xaala ayuu ku galay mid lagu oysoo kala. Cagsigu waa sidaas. Laqal sulxu iyo caqdiga hadalka aan wada galay waa laaqi, waxba kama jiraan. Waa masaladan sheegayna moogtahay. Oo labadaa nin iyagaa xoolahan iska lahaa, heshiiskana iyagaa galay, raallibi waxay isaga yihiin oo sulxii iyo heshiis ku galeen in dayntii mu'ajalkeed ajashii in la riday heshiis ku galeen. Adiga daliilka ugu diidaysa maxay tahay? Aa, waxay yidhaahdeen annagu waxaan ugu diidaynaa midda hore oo ah daynta xaalada ah oo la rabo muddo bilaa in la saaro. Dayn waxaa la yidhaahdo muddo, waxaa la yidhaahdo maba la iska saari karo dayn, cidna ma la saari karo, waxba lagama dabageyn karo. Say u dhacday weeye, say u dhacday. Caqdigaasi laazim buu, laazim buu ahaa. Isagoo xaalaha ayuu laazimay, wax muddo ah oo ka daba tegi kartaa ma jirto. Qodobka labaad, muddadii bisha ayadoo heshiiska aan ku galo waagi hore isku ogeyn, xataa hadda labadeennu ku heshiino wax ridi karaa maba jiraa sideedaba.
maxay laazim bay ahayd aqdiga ila laazimtay mana la fiidi karo oo labada yadu sumaana laazimina may hadalkaan hadda aad sheegaysaan waa wacdi iyo ballanqaad waay wax ballanqaad waay ballanqaadkana qofku markuu rabana waa ka noqon karaa haduu rabana waa fulin karaa ballanqaad haduu wuxuu yahay haddaa hadda tilaadi hebel ugu waxaan ku siinayaa $1000 waa ballanqaad soo maaha markuu ku yimid baa waxaa tiri walaala waxba maaya khayr allah ku siiyey miyaa lagu qabsanayaa waa maya marka ballanqaad wayay dhaheen kaba soo qaa sheekh ballanqaad inuu yahay haddaan ballanqaadki ku heshiino fulinaadi maxaa ku diidaysaa wax lagu diida male saa darteed qowlka waxaa saxiixa jamhuurta ay ku tageen oo haddii uu saalixa min daynin xaalin calaa mu'ajal aw mila aw cagsahu fa saxiixa sulxaas saxiixa wey maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi asulxu jaa'izun bayna almuslimiin mana uusan rasuulku dhihin haddii ay dayntu xaalad tahay iyo hadday mu'ajal tahay miyuu yimi maya alla wuxuu ihi wasulxu khayr wixii lagu heshiiya waa khayr waaye alla ma dhihin wixii daynaha laga soo reebo oo noocaana iyo mu'ajala ma dhihin ولذلك يا أولى إمام ابن مرقن رحمه الله ولو خرج هذه المسألة على الخلاف خلاف كي أنصر شيء إن هذه مسألة ذا نقول صار لها أو لقني لها قولا بكتير الله لها مسألة ذا أن الإسقاط الأجل يسقط بالإسقاط لم يبعد مسألة اسم الفوقاتين إمام ابن مرقن حليه وحاد وجيه وهاي إن مسألة لها لا قول بكتير قول أرنيا ودع عيسى يقول أرنيا ما دعيه waxaana inagu rajaxnay hadda qowlka odhanaysa ajashan way dhacaysaa oo sulxiga waa la gelayaa maxaa yeelay adilada qur-aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca ummadda saddexdaba way idlaaqayaan waxaa la yidhaha sulxiga adigana qaydkan aad keentay waxaa lagaaga baahan yahay daliil daliilla lama hayo fain cajala marka masaladan marka tii hore hadda uu diidanaa baa laga soo noqonaya haddana waa idraabka idiin sheegayay fain cajala hadduu soo dedejiyay almu'ajala dayntii mu'ajalka ahayd saxa alada'u hadda waxaan isku ogeyn waxa ajashu ma dhacdo soo saamaynaa isku ogeyn ajashii hadda waxaa ridaya ninkii daa'inka ahaa baa riday oo daynta lagu lahaa yaa wuxuu yidhi muddadii ajashii laygu lahaa oo 5 bilood ka hor baan lacagtii bixinayaa iga qabo waayo hadda haysa waa ka qabanaysa haddaan wax dhib oo daraa darar kugu sugnayn oo walaalow midkanba waa ogolaatay haddii isagiiyo kii kaloo daynta ku lahaa ay ku heshiiyaan ajashii in la rido maxaa u diidaysaa waa wax yaabna waaye فإن عجل المؤجل وحر سح الأداء بحنت سوى أنصح إساء محايري استيفاء إيفاء ما شك دعي لأن الدين تيدي إسيب ويري لأن الدين تيدي إسيب ويري لو دوا لأقوليها ولو صالح هديو هشيس قلو من 10 حالة طبعا كنا $1 وهدر لم بحنا أيو أيو كلها طبعا كيف وحر ربا إنو قيب كم إذا كتبو صلح بخو قلي على 5 مؤجلة 10 wuu ka tegey xaalad ahaa wuxuu qaatay 5 mu'ajal uu qaatay oo gadaal laga siin doono bil kadib beri min 5 shan buu beri ka noqonayaa 5 uu cafiyey beri buu ka noqonayaa maxaa yeelay isagaa cafiyey xoolihiisa isagaa lahaa waa saaqid oo saaqid laa yacuud wa baqiya 5 shan baa soo haraysa xaalatun oo xaala ah 5 uu cafiyey maahane 5 kale oo mu'ajalka aynu isku ogeyn ajashi waa diidan yahay soo ma jeedi sababta u diidan yahay waa maxay alajalu laa yasqut waa madhabkii shaaficida ku socona lagu socda ajashu ma dhacdaan isku ogeyn moogtahay 5 markii ay ku heshiiyeen ajashi waxba kama jiraan waa laaqi weeye xaaladay sideedu u ahaanaysaa 10 sulxiga ku gashay 5 waa weyday 5 kalena waxa weeye mu'ajal ma ahee xaalad weeye iska raasaad xilligaa rabta sulxigii dhannaana waa laaqi waaye qaybta beriga ama ahaani qowlka saxiixa sheekh 5 mu'ajalaad leedahay 5 xaalad ahaydna adaa cafiyey ajashii aad lahaydna adaa cafiyey waxaa ku tidhi $1000 aan kugu lahaa 500 waan kaa cafiyey 500 maanta haddaadan ii heli karin bil kadib ii keen waa ayo cidda kuu diidaysa soad xoolahaaga iskama dhihin wax diidi karaa ma jiraan athaani nooca labaad الصلح على إنكار صلح قيبتين نقولها وحن نصو قيب الني صلح المتداعيين لو هذا قفوا إساستا مرة وحن لو هذا قفوا إساستا وحبا يسوق قرسيه مرة وحبا يسوق قرسانا كي وحبا يسوق قرسانايين وكان نمت وحن هذا قال إن لو هذا وحبا يسوق قرسانين
النوع الثاني نوع اللبن الصلح على إنكار على الإنكار وهشيس أو لجلي وحلو جليا وحل سودي دينه فيبطل عند الشافعية شافعية أكتر هذا وباطل ويصلح على الإنكار إن جرى هديه دعاء على نفس المدعي شيء مدعي جاه والسكوه يستي شيء كلا أداء كل بدلته باطل ويحكم الجنة والشيخ الله محب باطل كدقي وحب باطل كدقي وحبه ما بالهيد وحل وقول كسنية هاي بملك أول لو حسوه يصلح معاوضة مو حال الله يبغى وحبه قدر نيسان مرك حول باطل لم يبعو نيسان وحكي الجنة من الجنة قول كأي شافعي ذو قتقين وحي لليهن حديث كيف يدري الشيخ شافعي ذو مرلبا ووحي إلى هذا الرسول وحي يدي الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا أحل حراما أو حرم حلالا هل كان وحدا عيسى نين كان حولي سيسوء لها بو إسكا حرميا وان لغو إنكرسيا كان كلا هدان لها إسكا لهانا حولي سيئو لها بو نين سباد إلى قصينيا سادت يضم أقلا الصلح وحيد على إن كان فيبطل إن جرى هدو على نفس المدعي نفس المدعي وحلو جدا شيء المدعي هي شيء كلا ما كان نفسه يسمع وحلا قادنا هي شيء كلا لقوب دلنايا وحوي الشيخ الصابت وحوي إن كان المدعي كاذبا هدو بين شيء إن كان مدعي جاها قد استحل مال غيره وصلح ومرك حول حرامها كو حل لي وإن كان صادقا هدو رون شيء جينا وهو حرم عليه ماله وحوله يسيب الإسكاء حرمي لكن هو تأويل بعيد واي قولك الصحيحة وجمهور الأئمة يكون تقلوا عن شافعية أهين انت وضع كلام صلح الإنكار وجائز وي محايا لي إلهي سبحانه وتعالى مكلا صار صلح إنكاري صلح على الأسفل الكرسانين ألا وحوه لي وصلح خير صلح وخير سيدا أوكالي رسولكم مكلا صار أي وحي إلى الصلح جائز بين المسلمين. مركز هذا غالب كان وحي هشيس كلا جل يا وحلا شو هاي استبر. هذا ترى دور أنت عايز هاي الله هيدا المشكلة يعني ما نقول بمحكمة دي أتاجنا الله هيدين. ورادو أنا وحكة تنازل ولا وحكة تنازل وكلام بحر حعيب وشنا. بس هذا الله بحنا واي وصلح خير. صدرت القول الصحيح وقول الجمهور واي. حديث كتأويل كلا شافيد وصارنا وتأويل بعيد واي. وحكة صحيح سنتأويل ويل كهاري. صلح وجائز وغضب لا يحرم حلال ولا يحلل محرم لماذا قف كان حوله سيكتنا زلي إسقى حوله سبحيي إسقى أو ما ارتفال لأ حولها كان حق بأولى ذينا ذي بحيس ميت كان كلاو حوله سيكتنا يتشغشغ مران كان لقل لها انتو مران يدود قل لها ومشكلة يمان والبوك تاقنان لها حوله سيقيب كمذا إنو إسقى بحيي إسقى فردامي حق بأولي صدرت قولك كلا يا جائزة وحني السجى يا حب الله وكذا وحلا من إنجلا هديو دعاء على بعض عينه في الأصح قولك صحيحة شذا أكل عين تبرك هدي لوجهي أيضا وبعض الوي عند الشافعية حيل وصلح إنكار واي لكن أيضا قولك صحيحة وجائز واي كن دولار بالسوا هستا وحبي يوم مريض يقولني كلا إني كان أقول أكون بقول ما هو البر محكمة على تاجيه وراد خير الله إنسى عين كلا طوره وراد ونشم به وراد نشم كتب هذا خير وي صلح وناكسن وي لكن شافعي ذو حين يحوك من جلال وقوله وحيري قوله هذا الكيس ويري سالحني إليه الشيء على دار قري إليه الشيء التي دار تسوى تدعيها الشيء نيسو ليس إقرارا إقرار معها وركاسي في الأصحيح قولك صحيحة هذه ويري هذا والقري هذا الشيء نيسي والنفط يقوك ينطي أنا صلح قال لي إنا كان ما نقول بمحكمة ما تعقنان كرنين taa macnaheedu ma aha inuu leeyahay guriga ada iska la waaqo qiray ma aha macnaheedu uljadis waa intaas wa qawlu hadalkiisa uu leeyahay saalixni ilaahay shee ala daarin daar allati daata soo tadciiha sheeganeysay laysa iqraran iqrar ma aha fil asahi qawlka saxiixa qawlka kala saxiixa ka soo jeeday wuxuu leeyahay waa iqrar maxay yeelay sulhi wada ma qashid yatadaman albay' bay' mutadaman sanaya mar hadda wax iga galdeed ahayn de qofkii mulki baa u suqtay alqismu athani qismiga labaad وإنكِ شو شئني؟ سلحه ولا بوق كيف سما؟ بين المتداعيين لما ذي قفوا يستي لحظة ضوحة ونقي بين إقراري إنكار يوحي كفر عمي
iyo sulxi oo bayna almudaci waalajnabi wa ajnabiyin qofkii mudaciga ahaa iyo qof ajnabi wa mudacu calayhi wakiilka ah qaybtii labaad baan galay yajri bayna almudaci waajnabiyin ninkii mudaciga wax sheeganayay iyo qof kaloo ajnabi oo mudacu calayhiga wakiilka ah labadaasa hadda sulxiga wada gelaya fandur fiini fain qaala haddii uu yidhaahdo ajnabigii wakilnii wakalanii waxay soo wakiishay almudaci calayhi almudaca calayhi ninkii oo dacwada loo sheeganayay oo aada wax u haysatay ayaa isoo wakiishay oo wuxuu yidhi orod ninkii heshiis la soo gal fi sulxi inaan heshiis gal wuxuu isoo wakiishay waxaal huwa isaguna muqirun laka xoolihii wuu kuu qisanaa nin baa baabuur racay hadda waxay jireen wax ku mithaalaynaa ninkii markuu baabuurkii dhacay ninkii baabuurka lahaa baa ka daba yimid baabuurkaygii waan rabaa buu yidhi waxaan ku hayaa ma jiraan buu yidhi wax baabuur ood leedahayn ma jiraan baabuur kale ma lihin been baa sheegaysaan baabuurkaanaa iska lahaa ninkii madaxa weynaaday isagoo meel halkaana fadhiyo madaxa weynaaday yaa oday nabadoon oo xaafadda ahaabaa u yimid uruuxu wixii xunka ah oo mooryaanta ah waa ugtegayo waa la soo hadlay baabuurkan inaad leedahay waa qirsan yahay kiis iska waal buu ku jiraa marka anaa heshiiskaa la galayeen aynu heshiino wadahadal baa loo baahan yahay waa yahay buu wadahadal baan furaynaa wadahadalka waa la ogol yahay khayr baa meesha soo siyaaday waa la ogol yahay fain qaala hadduu yidhaahdo wakalanii almudaci calayhi ninkii oo wax loo sheeganayay aniga ayuu isoo wakiishay fi sulxi inaan heshiis galno wahuwa isaguna muqirun laka waa kuu qirsan yahay sida daahirkoo ka muuqata waa kuu qirsan yahay waxba ma diidane aan heshiis galno saxa sulxu sulxigaa iyo heshiiska la galo saxiix weeye haddii isaga loo soo qaadana isagu u dhacaya walow saalixa marka heshiiskii kii hore waa ansaxaanili oo isagaa loo soo qaaday waxaa la yidhi aynu iska siino $1000 aan iska siino balada bala ku dhacdayga baabuurkana aan ka qaadanno waa yahay wuuri ninkii mudaciga ahaa kunkaa dollar muxuu noqonayaa waa mucaawada xoolihiisii qayb ka miduu ku gadanaya marka waa mucaawado weeyo ninkaanu iskaga ambabixinaya xoolihiisiina uu soo qaadanaya mudacigii ma gelin sulxigii sulxigii waxaaba galay odaygiina wadoonka ahaba wuxuu yidhi anigaa xoolahayga ku siinaya baabuurkii ninkaan haddii saa u yeelay anigaa kaala heshiinaye anigaa igala heshiin anaa wax ku celinaya walow qaala hadduu yidhi walow saalaxa haddii uu ninkii ajnabiga ahaa heshiis la galay ninkii mudaciga ahaa linafsihi naftiisu heshiis ula galay awal heshiiska waxaa loo gelayay mudacu calayhi hadda naftiisu ula gelaya walxaalatu haadihi iyadoo arrintu sidaa ay tahay oo mudacu calayhi wuxuu qirsan yahay xoolaha ninkan inuu leeyahay ninkan wakiilkaana wuxuu qirsan yahay xoolaha ninkan inuu leeyahay iyadoo arrintu sidaa tahay iyo wuxuu yidhi war isaga iska daayo aniga heshiis ila gal anaa xoolahayga ku celinayay saxa sulxu sulxigan waa ansaxayaa xoolahaana ayaa yeelanaya waxaa yeelanaya ninkaan heshiiska gelayo nabadoonka wa in kaana hadduu yahay munkiran labadaa mar labadaba waa markii uu qirsan yahay ninkii mudacu calayhiga mudacu calayhiga wuxuu leeyahay xoolaha ninkaan isagaa le orod heshiis la soo gal nabadoonka marka nabadoonku inuu isaga sulxi ula soo galana waa la ogol yahay inuu nabadoonku naftiisa ula galo sulxi oo wax kala furdaamiyana waa la ogol yahay ka'annahu wa ka'annahu ishtaraahu wuxuu la mid yahay isagoo iibsaday ilaa waxaan nidhi haddii uu naftiisa sulxi ula galo saxa sulxu sulxi wuu ansaxayaa kamaa low ishtaraahu waxay la mid tahay isagoo ka iibsaday oo kale isagoo yidhi baabuurkii ninkan kaa haysta waa nin shidda aho hawshiisu waa adag tahay hadda waa kuu qirsan yahay anaa xoolahay ku celinaye waxaan qaado iska tag waa la ogol yahay baabuurkan odagaana wadoonkaa yeelanaya wa in kaana haddii uu yahay munkiran mid inkirsanba waay ninkii mudacu calayhiga ahaa waaba diidan yahay waxba kama jiraa buu leha warkii wa qaala alajnabiy ninkii ajnabiga ah wuxuu yidhi huwa mubdilun fii inkaanihi baadil iyo waxa weeye idabdarra ayuu wadaa warka uu sheegayo wax ka jiraa male inkiritaankan uu inkirayo wax ka jiraa ma jiraan xoolahaagaada iskale ninkan marka wakiilka ah wuxuu qirsan yahay in baabuurka uu leeyahay ninkan mudaciga ah laakiin kii mudacu calayhiga ah weli ma qirsano waa inkirsan yahay arrintii way isbedeshay marka hore labadooba way qirsanaayeen
فهو يسوي شراء مقصوب ألاب لدعي أول إبسن ويحكمه حكم شراء مقصوب ألاب لدعي أول إبسن وكلوي فيفرق وإلا كالجينية بين قدرة أوديس على انتزاعه إنك إنه كقاط ألابته أوده هي وعدمها إنه سن أودي الدين نكي نبضون كاوية وريهم نكي وحوقه ما قرصنا لكن أنه أن أغهي حولها على إسكانه warka uu sheegayeen been iyo baadil way sulhi xoolahan aan galo aniga igala heshiin waxna aan ku celiyo waxna ka tag ana sulhi galayee walla ogol yahay sulhi gaas laakiin ma wuxuu noqonayaa mucaawado oo xoolihii ninkii uu haystay la gelayo isagii miya loo gelayaa mise nabadoon kuma nabadoonka gelayaa nabadoonku hadii uusan ninkii waxba qirsanayn muxuu sulxi galaa muxuu sulxi galaa nabadoonku ninkaan inuu tuug wax soo dhacay waa ogyahay waana ka xoog roon yahay nabadoonka labadooda xoog roon oo afar wiil intuu soo diro oo laba dibla u xidho uu geed ku xidhayaa awood buu leeyahay meeshaas ayaa kaaba ka ah maadaama awood leeyahay shayga maqsuubka ah qofkii iska lahaa maaliga ahaa hal mar baa laga gadan karaa laba jeer nin awood leh oo ninka ka xoog kaga qaadan kara inuu kaa gato waa loo ogol yahay kii xoogga kaaga haystay laftiisa in laga gatana waa loo ogol yahay maxaa yeelay cilladii loo diidanaa oo ahayd cadamul qudrati calaa tasliim xoolihii inaadan igu soo wareejin karin oo aninka kaa gata aadan ku wareejin karin meeshay ka baxaysaa beecan marka wuxuu noqonayaa beec maqsuub la gatay waxaan fiirinaynaa marka odayga nabadoonka odayga nabadoonka hadduu yahay nin kaaba ah oo meesha atoor ka ah isagu oo aan laga daba hadli karin ninkaana alaabta xoog uga qaadi kara isagoo aan raalli ahayn beecaasi waa saxya waa saxiix weyn maxaa yeelay ninkii alaabta gaday waa maalig isagaa iska leh xoolaha qabdigii loo baahnaana ninkaan isagaa guddoomiya waxba dhib aho haba yaraatee jiraa ma jiraan haddii laakiin oday iska nabadoon oo daciifa uu yahay oo keliya inuu tala uun meesha keena ma ahaane wax tabaroo meesha ku hayaa ma jiraan inuu ninkii yidhaahdo khayr allah kushe adeer sidaa yeel adeer yeeli maaya idhaaf kaasoo kale iska miskiin waaye kaasoo kale waxba ansixi maayo beeciisu ansixi maayo iyo sulxigiisa midna maxaa yeelay dee xoolihii gacanta kama waqaari karo ninkii tuugaa gacantiisa kama saari karo sheekhu marka wuxuu yidhi فهو شراء مقصوب على مقصوب ولا قتي وي مرق والله فيرنا يا فانظر فيني فيفرق ولك الجير بين قدرتي على انتزاعه انه نن ادق وكا با ايو نك كلا سو بخي كرا اي وعدمها ان اسل بخي كرين هدو اودو صح الصلح والبيع والا لا يصح والا محول يقول حدي اسن دين هو اسو مقتل وركو شيغيا وا باطل وبين وي لقى صلح صلح انه واخو كما جلان odaygiina wadoonkaa laftiisu wuxuuba qirsan yahayba ninkan mudaciga inuusan baabuurka lahaynba oo wuxuu waafaqsan yahay ninkan wax soo dhacay baabuurku wuxuu yidhi malihid moriyanti ninkii mudaciga ahaa buu nawadoonku tagay wuxuu yidhi niyo hadda ninkii wuxuu ku leeyahay baabuurkii malihid anigu lafteeda waxaan aaminsanahay inaadan baabuurka lahayn laakiin aniga igala heshiyey maxaba lagaala heshiyey waxba maba dhihin ilaan sulxigu beec buu ahaa moogtahay beecana waxaa shardi ah almulku waxaa gadaysay inaan mulki u leedahay waxaadan mulkiba u lahayn maxaan kaala heshiiya maba lihid adiga wixii wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.